sida wasiirka hore ku hadalay maybe geekan iska koynay shir ku saabsan arrimaha fatahaadyada ku koray degmada Afgooy ee gobolka Shabeellaha Hoose. Maybe anta kulanka geekka may leedahay intan iska kooyay waa guddiga gurmadka fatahaadyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhammaadkii sanadkii hore madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya isu magacaabay oo ku mid ahayn hubnagalo wasaaradaha shal ee wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda biyaha, wasaaradda gargaarka iyo wasaaradda beeraha iyo saasoo kale. Maybe hubno ku hayay guddigaas dhammaan guddoomiyeyaasha gobollada 8 gobol oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya muddooyinkaas shaqooyinka hore ilaa qowdii sidiisan la socotaan fatahaadyadan sanadkii horena jareen haddana mar la maad may leedahay hanagdan weli bixilla lan filadaan aniga xilliyadan fatahaad sameeyaan iyo maybe maalmihii ka dambeeyay sidiisan la wada socotaan dhammaantiin bulshada degmada Afgooy iyo meeha ka korortay in webigii ka fatahay oo dhibaatooyin badan u sanjay sidii degmadaas iyo deegaanada hooskooda. Guddiga isugu may leedahay ku jawaaba baahida bulshada iyo isugu fuliya awaamirta madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ani may leedahay bulshada dhibaataysan oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo saameyn biyaha ani guddiga si degdeg ah may leedahay arrimahaas wali awooda dowladda lata may leedahay ku qobada anta kalena may leedahay baaqyo landir guud ahaan Soomaalida iyo dowladda federaalka iyo hay'adihii caalamkana taageeray may la socotana may leedahay dhammaan may sababay fatahaadas in dad badan barakac ka sameeyay saasoo kale uu saameeyay beerihii dadka maadaama dad beeraley ahaayeen deegaanadaas in beerihiina saameyn badan uu ka weeldhay iyo dhammaan tuulooyinka hooskooda deegaanadan ka badan tuulooyinka uu saameeyay wabiga may ku mid tahay tuulo leh hawo shukrow tuulooyinka Balbalay, Dhegjalaq, Buul Hartooy sidoo kale Zabiid, Aanoole, Zonaas oo ilaa iyo degmada Awdheegli deerahay wayba may leedahay fadaane baaq ani unaan dirna si guud may leedahay dowladda federaalka Soomaaliya oo aan koreyto wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masuuliyoyinka oo wakiilku ay arrimahan inay si dhaqso leh ku jawaabo iyo si guud ahaan dowladda federaalka inay ku codsan in bulshadaas haayti marka horeba bulshadeedan jilcan oo beeraley ah iyo hoole lehayeen ani may leedahay gurmad degdeg ah la hadeer baaqas una dirana iyo saasoo kale hay'adihii guud ahaan taageeray Soomaali oo ku taageeray arrimaha bini'aadamnimada iyo markii dhiyan dhibaatooyinkan oo kale anay si degdeg ah may leedahay oo aan sameeyaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dadaali wad maalmihii ka dambeeyay may baa la socotay geekka may rooga degmada Afgooy may lan diray guddi oo ha sameeyo oo aan iska jara ku socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wasiiri iyo guddoomiyaha gobolkii guddoomiyaha degmada Afgooy iyo saas oo kale hay'adihii si lan samay lahan qiimay dhibaatada meel isku dheedi sababtoo iyagoo qiimeynta wala dhibaatada dheedi lan ogaan markuu jo markan may leedahay qiimeyn lahaa ka sameeyahay geek may leedahay meel ka sugunin si dhaqsa markii hore anagadan dhibaatadaas intii deersantay iyo inta bulshada dhibaatadaas deertay iyo tuulooyin kale oo kale saameeyti iyo insha Allah taala aan gudbi doonaan taasoo aan may leedahay ku qaadoon saas oo kale mayba may leedahay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka hawlanta shaqooyin ani maadaama sida la ogi hadii biiba noocaas oo kale dhi ani may leedahay cudur ku dhaladaayaan aniyana si dhaqso daaweyn in deersi doonta lala tacaala doonayaana may leedahay walaaqi oo cudur ay ku dhalada may leedahay biyahaas iyo si guud may leedahay Koonfur Galbeed waxyaabaha ku jira may fadaana may leedahay aniguna baaqan dirna saasoo kale bulshada Soomaaliyeed oo kow ku atay bulshada reer Koonfur Galbeed in dadka walaalasha dhibaataysan si degdeg ah gurmada dowladda Koonfur Galbeed mar walba aan fududaayo doonto qof walba fadaa aniga bulshadaas caawi ana si toos ah u sanjay sida kor dowladana fududeynta san sameyn doonta hay'adana saaso kalmeen ka baaqanay may leedahay ani dowladdu wali fududeyn ay ku baahanta diyaar ay guddiga mar walba laatay fursad diyaar ah aad doona si maalagnay aan ku shiri doona arimoogasi saaso kale insha Allah wayba may leedahay la hadal madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dadaal badan u sakabiyay ani si la hadal madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo saaso kale ra'iisul wasaaraha iyo wasiirkii oo wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka federaalka dadaal badan ayaa socda may fadaane bulshadeena inaan sheegna ani dadaal badan socda waana ku jawaabo doon saasoo kale guddigana mar walba surnaado doon sidii la ka deerfadi qayb ku mid ah guddigana geeka meel ka soo naado doonan shirar kaleena guddigana qayb ku mid ah mar dhow safaranka baha doonan may leedahay xamar si arimoogasay si dhaqsiil ku jawaabo saasoo kale may bay dhibaatooyin ku qoreen oo fadaane intii yana la sii ogaada degmada Walloween oo kale oo horey shaqaaqooyin
kordhiyeen fatamay la rahay dad oo tuulooyin lagu gubiyay naftii dhibaatooyinka ku jirta saasoo kale degmada Birdaala may la socotana inay may la rahay dad badan barakac tuulooyin badan ha ku sameeyeen yana kasaabsan oo may la rahay nimanka shabaab hay oo ku qaxiyeen tuulooyinkii Beerooshe dadka ku taban ilaa 18 tuulo oo qaxootiga in may la rahay degmada Birdaala iyo saasoo kale baydhabaha deereen saasoo kale diinsoor oo yana gacdoon badan ku jirta markan mayba muuqatay inay bulsho badan dhibaateysiin gargaar badanna lambaahdo doona insha Allah taala oo rajay doona inuu ka laadaan dawladda federaalka iyo heeda caalamiga anisa dhaqsi leen ku jawaab doona hadii la ilaahay kana salaam aleekum warahmatullahi